dhawaan waxaa jirtay in dhinaca dawladda federaalka ee Soomaaliya lagu eedeymo loo jeedinayo ah inay Turkiga uga faa'iideysan sida ay ahayd hadda waxa soo baxay war sheegaya in Turkigu ay sheegeen in dawladda Soomaaliya ay ka codsatay in xeebaha iyo badda ay ka baaraan shidaal arintaasi iyo sida ay ku timid bismillahir rahmanir rahim wariye maxamed oo salaamaya marka ugu horeysa adiga iyo tiimkaagaba marka xiga waxaan salaamaya daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee dawladda dacalada nagala socda su'aasha haddaan soo noqdo waa run madaxweynaha wadanka Turkiga mudane Erdogan wuxuu ka dhawaajiyay in codsi uu ka yimid xagga dawladda Soomaalida codsigaas oo ah in xeebaha Soomaaliya ay ka baaraan Turkiga patrol kana qodaan arrintaas wuxuu isagu sheegay soo wariyaal la hadlaya in uu qaatay hawlgalkeedana operationkeedana uu hadda u maartay fulin doono insha Allah haddii lahayd runtii arrintaas waxay arrin waqti xasaasi ku soo aaday weeyeen saad la socoto maalmaha waxaa shir ka socday magaalada Berlin oo Erdogan laftiisa uu joogay oo laga hadlayay arrimihii Libya saad la socotoba sanadkan sanadka hadda lasoo dhaafay dhammaadkiisii Libya iyo Turkiga waxay kala saxiixdeen heshiis ah in Turkigu magalaysa uu caawiyo Soomaaliya marka waxaad u malaysaa inay arkeen fursado fara badan oo Turkiga laga faa'iideysan karo waxa xusid mudan halkaan Turkigu wadanka Soomaaliya abaarihii ka dhacay 2011 in ay gurbad ayna noqdeen cidda kaliya ee soo gurmatay kadib markii caalamku oo dhan dhabar u jeediyeen abaara aad u ba'alna oo boqolaal kun oo qof ku dhimatana ay wadanka soo food saartay inuu Erdogan ahaa ninkii ku dhiiray inuu garaysa magaalada Muqdisho oo amnigeedu sidee tahay aan ogeyn magaalada bartikeeda lagu dagaalamayay inuu meesha soo caga dhigo indhiis ku soo arko masiibada meesha taala isla markiina maraakiib iyo diyaarado duulimaad istaba joog ah oo macaawiinada iyo gargaarka dadku ay markaa u baahnayeen wada oo halkaa la soo gaaray ku soo celiya nafta dad fara badan oo runtii ay gabaabsi ka ahayd haddaba dawladdan hadda jirta ee Soomaaliya ka jirta maxay kaga faa'iideysatay way su'aasha aan rabi lahaa inaan maarta hadda diiradda saaro ee Turkiga joogitaankiisa maadaama Turkigu marka hore ay humanitarian ama arrimaha bini'aadan ay gacan weyn ka geysteen oo bugle runtii xagga dhaqaalaha laftiisana ay maartay ka yar caawimeen inkastoo waxooda ay humanitarian u badnaayeen laakiin ay jireed ka dhisaan in magaalada Muqdisho ay magaalo u kaysiyaan jidkii wadnaha la dhiso jidkii kale sodonka la dhiso Turkigu waxaas oo gacan weyn bay ka geysteen in ma garanaysaa dhaqaalaha ay dawladdu u baahan tahay biddi kaasha ay mar walba u baahan tahay uu la garab istaagay oo Turkigu uu uga soo gooyay mataqaanaa shacabkiisa dhaqaalaha uga soo gooyay uu dadka Soomaalida ku taageeray marka runtii waxaan aad iyo aad dad badan oo indheeya siyaasadda geeska Afrika ay la yaabareen sababta ay dawladdu uga faa'iideysan wayso Turkiga sababta laba arrimood oo aad iyo aad muhiim u ahba looga faa'iideysan waa mid arrimaha amniga sababta looga faa'iideysan waayay iyadoo dhugnahay amniga Soomaaliya inuu soo dhaca badan ku taagnay inuu mataqaana maalin walba boqolaal dad Soomaaliyeed ah dhiigooda u daadinayo xarunta Soomaaliya laga taliya magaalada Muqdisho ah in magalaysa kooxa nabadiidi ay maalin walba dadka laynayaan in ciidamo ajnabiyuuna wadanka joogaan ilaa 72000 oo amisom ah ay wadanka dhex iska fadhiyaan mushaarooyin aad aad u fara badan ku qaataan dhaqaalaha lagu arusto 17 kaas waxa barbar yaal ayaguna kuwa inta ka badan oo wadamada dariska ah sida Ethiopia Kenya inay meesha ayaguna joogaan waxaana muuqata caalamku saas ku qarcay in ciidamada meesha lagu biilo ciidamada Kenyaatiga iyo kuwa iska ilaaliyaan ayagu inaan mataqaanaa dhibka Soomaaliya soo gaarin siyaasad la yiraahdo containment saha lagu hayo ina nagu la dhaqmayaan waa taay halka halkaan ka baxay waxa weeye Soomaaliya ciidamada ajnabiga ah jooga iyo ciidamada Soomaaliya u tababaran way awoodaan in wadanka la xoreeyo waddanka oo dhan la gaasiyo nidaamka iyo maamulka in kooxahan laga adkaado way awoodaan laakiin ma doonayaan in la koonteyn gareeyo saa lagu hayo caqabaduna ay taagnaato way waxa international ugu taliyeen marka fursadda la iska dhaafiyo waxay in amniga inta ciidamada ajnabiga la iska saaro Turkiga gacanta loo geliyo haddii aan leed hawada haddii aan leed badda haddii aan leed xuduudaha way soo afjar lahaayeen waddankana waxay u soo jeesan lahaayeen xagga dhaqaalaha laakiin jaaliskaasi weli ma furan yahay mise waa mid soo gabagabooba dhinaca amniga oo kale marka laga hadlayo in Turkiga dowladda Soomaaliya ay kaalmadaasi weydiisato oo bedelka ciidamada AMISOM ay isticmaalayaan ay Turkiga weydiistaan inay ku garab siiyaan dhinaca amniga iyo taageerada ay u baahan yihiin oo halkaasi ay u maraan la dagaalanka kooxaha nabadeedka سؤال هذه أضف في عموي سؤال لكم ماذا هل اللي بحب جدا بقدلته حكومة هذا الشرتاهي وحي آدي أضغو حرنتهاي ودمنا الدرس كعه ودك إثيوبيا خاصة يو ودك كينيا عيقين الحبقة يعني وصار عيسان أودود عيسان تركيا ودك عدو وقليلين ودمنا الدرس كعه ما أقرأ وحا كلام دربريا للوضع ودنا الدرس كنلاقه وطاس أرالك هاي oo waddanka joogo ciidamadoodu ay waddanka intiisa badan baa iyagu ay haystaan gacanta ku hayaan ee waxa barbar yaalla hadana waddanka Imaaraadka Carabta iyo Sacuudiga oo isugu wal halkaas ayadoo meesha u fadhisa oo doonaysa in Soomaaliya ay saa u burbursaato doonaya in Soomaaliya dawlad sarfadil ay sameeyso ka dhalanin maxamedow fursadu way jirtaa balse horta xukuumadan hadda oo madaxweyne farmaajo madaxweynaha uu yahay warjoogaha uu yahay fursadaas waa ka sii dhamaanaysa waqtigoodu waa dhamaaday laakiin fursad dahab ay haysteen waxa taa barbar yaalay oo runtii waxaad ogtahay madaxweyne farmaajo markii la doortay sida loo soo dhaweeyay ayaad ogtahay arigaygaan hadda kula hadlaya dadka aad iyo aad u taageersan baraha dadka xukuumadaas la 3 sano ugu dambeysay maanta waxa u dhamaan 3 sano soo afjarantay waxa weeye arrimihii federaaleed wax laga ma qaban waxa weeye arrintii dastuurka wax laga ma qaban waa qabiyo وأنا أقول لك أن أنا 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 أقول oo ninka hadda koonfur galbeed madaxweynaha ka xildhibaan buu ahaa ninka u tartamay buu ahaa gudoomiyaha baarlamaanka kula tartamay buu ahaa gudoomiyaha hadda jooga galmudug iyadana waan u soo noqon doonaa laakiin marxaladda ay ku sugantaa waad u jeedaa waxaasoo dhan waxay marag cad ka yihiin fashilaadda xukuumadda ku dhacday iyo dhabbihii aan filaynay qaabkii aan filaynay in dowladdii hore xasan sheekh qaladaadka ay gashay ka leexdo kuwa kasii xunba inay gasho wixii yaraayatay xasan sheekh oo awalna tacbaan ahayd haddaan marka usoo laabana dhinaca amniga ma waxaad aaminsan tahay in Ethiopia iyo Kenya ciidamadooda aysan marnaba ogolaa doonin in la bedelo oo ay ka baxaan dalka runtii way adag tahay qaasatan Ethiopia Kenya laftooda waa adag tahay in laga saaro waddanka aad u adag tahay waxaa lagu saari kari lahaa markii madaxweyne farmaajo uu yimid haddii road map la samayn lahaa استراتيجية الله سمعين لها الله ديه لها إلا وقت جاس إذا ماذا إنه وينقف الله دوران عن مطرنا ماشية واحد وقتها بدك له إن تركوا دلها الفربلان بهالك كسبعين إذا ما فربلان بالصومالي وطابرين واحد وضع كسبعين أكاديمية دي ملترية أي وضع كسبعين مركا واحد أوروبا هنا الدولة دغينه تروب ما بلت بعده استراتيجية الله تماده ست ترتيبة أما ست مرة كليه أبا ciidamada Turkiga gacanta loogu galiyo heshiiskaas ay la gashay dawladda Liibiya ee Turkiga ay la gashay Turkigu diyaar bay u ahaayeen haddana u yihiin in inta heshiis la saxdo heshiis amni oo ma garanaysa military in la yiraahdo waddanka gacanta kale waddanka la qabta waatan arinta badroolka in la soo la baaro oo Turkiga ay baaraan ama la soo saaro arin sahlan ma ahan marka dhinac laga fiiriyo oo wadamo badan oo wadamada Carabta u badan ayaa arintaasi ay saameyn ku yeelan kartaa marka sidee ay u aqbali karaan ay kula tahay xilli wadamo badan oo caalamka ah qaar kood lagu eedeynay ama ay ku eedeynayaan qaar wadamada Carabta kamid ah in ay qayb ka yihiin dhibaatada Soomaaliya ka jirta ama khilaafaadka ha noqoto ama qaraxyada ba ha noqoto oo ka dhacaya marka sidee Turkiga ku aamini karaan inay shaqooyinkaas qabtaan xilli wadamadaas ay faragelinta noocaas oo Soomaaliya ay ku leeyeen su'aal aad iyo aad u fiican weeye waxaan rabaa su'aashaas inaan dhowr dhinac ka fiirino aan dhowr dhinac ka istaagno waa mar aan dhinaca Carabta ka istaagno waa mar dhinaca international community ka istaagno waa marka kale aan dhinaca Turkiga ka istaagno ugu dambeeytana aan bal fiirino Soomaaliya waxaan soo saameeyay ugu leeyeen horta Soomaaliya aniga aragtidayda waa wadan hostage lagu haysto ووضع لوهايستو أفضل لوهايستو سومالي وحي وأفضل بنتاي إن ودمنا الدرس كأه يودمنا عرفت واتاي إن سومالي تاريخ هان مركز دبلوف فيريو إن حلق مدرتيرجا وها حرير آد لو إلى هاين مدوجي سوفيتي أو راشيا هجامين هسي إن واحد عداي إن حرير كلاج شري أو ودن كلاج ساري إن كبعدي وحياة بلور نباتوينا أيا دعي إن هذا marka loo fiiriyo xiriirka Turkiga aan la yeelano waxa dad badan ay ku qeymeeyaan kii xiligaasi la lahaa Ruushka marka Turkigu muxuu ka baran karaa arintaas Turkiga kaliya ma Soomaalida lafteeda raayna wax ka barata maxaa su'aal aad iyo aad u fiican arrin muhiim ah taabataada anigu waxaan ka warhayaa 1974kii 1974kii abaarihii daba dheer markay dhaceen Soomaalidu qaylan daan bixid ku dirsatay dawladdu markaa jirtay عالم كنا بيوحي ويدي ستي معاونة ويدي ستي معاونة واحد كسر وتجوابه وحي هاد دولة المدن السوفيتية روس غرب ودي أي كسر وتجوابتي ديارة ووين بكانتي دكتي أمارو كنا عن جوابه مقرر سعيا لغو أروري جوابها سالك سو دكتوري دمترا مال إمارتي نقول سبحان الله بالله لا نقول أدي تنبأ أرتكب فائدة وما تدك أقوات له ما تباملوه غرب ودي تنبأ كميدا waxay ahayd dadka abaaraha barigaas laga soo sabata bixiya ay ahaayeen marka runtii waxa nasib darro ahayd 4 sano kadib markii arinta noo sameeyay midowga Soviet ee wadanka laga saar waxaad arkaysaa bisayl la'aanta siyaasadeed qadar la'aanta asxaabka la isu sameeyo dawlad waxa la yiraahdo buuraha buur ku tiirsano dawlad aad u xoog badan ba ku tiirsaneen markaas in madaraysa dagaalkii la galay Ethiopia awood lagu qalaafo oo waliba wax kale ma ahayn qalaafkii midowga Soviet Union wuxuu soo jeediyay in dagaalka Soomaalidu ay joojiso dagaalkaas oo la joojiyayna waxa laga yaabaa inay badbaadin lahayd qarabkii markii dambe burburay kadib qarabkii burburay inay badbaadin lahayd baa laga yaabaa marka laba qasaaro waa galeen oo saaxiib aad u weyn waa waayeen oo sadowga tabaracad u galay tan labaadna dagaalku waxa laga dhaxlay burburka qarankeena dhan inuu burburo taas waxay calaamad u tahay siyaasad xumada iyo bisayl la'aanta siyaasadeed ee dadka Soomaalida ah oo la rabay wax laga barto runtii tan maanta waxay taagan tahay gacan buu noo fidiyo Turkigu waa dad walaalaheena waa dad ma garanaysaa in naga dhaxaya xukuumad fiican baa meesha joogta qaasatan madaxweynaha Erdogan oo dhowr Soomaaliya tagay aad iyo aad Soomaalidu ugu dheertaan waxaa la rabaa in markay wax laga barto saaxiib wanaagsan weeye saaxiib wanaagsan la soo dhaweysto baylaha baan noo banaanka naalay inaad tabar saaxiibka inta u yeeran lahno maantay waa ku baahanaa asaguna waa noo baahan yahay Soomaaliya waa wadan khayraad Ilaahay siiyay wadan dhul Ilaahay siiyay waxyaabo badan oo waxa jira ka wada faa'iideysan karo dadka Turkida ah iyo dadka Soomaaliya ka wada faa'iideysan karo Turkigu waa wadan taariikh leh oo super power ah jiro adduunka soo xukumi jiray waxyaabo badan ba ka faa'iidi kara xadaaro far badan ba ka faa'iidi kara asaguna wuu naga faa'iidi kara marka runtii Soomaalidu waxa la rabaa in taariikhda wax ka barato in ma garanaysaa maskaxdeena iyo fikirkeena siyaasadeed kor loo qaado إنها اللفرة لا كعالم سودان رقميو سأسير لمدة عن نقول عن رقمنا محمد